kasta waxa iga daran wuxuu yiri inaad saaxiib tihiin baan ka waraysta xamse ka waran maay xamse waxa laga yaabaa inuu madaxweynaha xanto waa laga yaabaa oo xanta ku nafiso inuu subax iska dhaqaaqo iscasilan waa laga yaabaa balse wuxuun ka hor imaada xataa oo dhaho xasan waxaan iga daa ma keeni karo la hawla wala quwwata illa billah tan qacla waran karo waa qoom muxway halafa taariikh kama tagin ilaah wadaan dishid ilaah umadaha noo ogeys ilaah anoo nool tan dishid oo damiirka naga dishid haddana dadkaaga hana ogeysiin oo naqari ina diin عند الله islam الله يرحم الراحمين الله يرحم الراحمين الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لما قال ما دول استاغدون ما تقومنا هي قدرك كوباد waxa maanta warqad lix bayt soo saaray hakaan fiidaanka Soomaalida waa Faad Yaasiin Xaaji Daahir taliyay horena wasugida marna aha la taliyay madaxweynaha farmaajo waa awoodi koobaad ama maskaxdii koobaad ee nabad iyo nolol maanta hadlay asagoo tala bixinaya talana siinaya marxuumka yaga weyn marxuum ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre talada ciwaankeeda waxa la yiraahdaa ciwaankeeda ka garanaysaa adka ku fadhidid hana qunin hana ceebayn baa la yiraahdaa qodobka waa dul istaagi doona luqadii maqaayada aad barateen luqadii mudug ahayd ayaan idin kugu turjubi doona anu halka qof fadhiya sarif lana sarif le siyaasadda sarifa waa idin safir hada waxay ugu timid ayadoo yuraa ay timid siyaasadda yuraa waa idin bedelaya Soomaaliya ka dhigaya ayadoo doolar ay timid Soomaaliya ka dhigaya luqadda ka bedelaya ku hadlay oo balbalaarinaya waan ka wada macna waa idin saafaya meelaha godadka u garaaco dhamaanta taabanaya shan god buu garaacay shan god kaliya shanta god baan gacantayda kugu mudaya qodobka kale aan dul istaagi doono waxa weeye Saciid Cabdullaahi Dani oo meeshii garow ahayd biyo macaan oo alfardowsa ka waraabiyay iyo ilmo hoolay oo dab la dhex taagan dab ilmo hoolay waa garanaysaa idin fasiri mayo qodobkaasna gadaal ba ka dhigan doona aan ku hormaro Faad Yaasiin Xaaji Daahir idin bari mayo waa wiil taqaana waa wiilkii yuhuud ba taariikhna afro lahaaway waa kaan fiidaanka meesha la yiraahdo Soomaalida waa wiilkii reerka dhanka qayliyeen Faad Yaasiin maanta waa hadlay warqad soo saaray lix bag buu soo saaray lixda bag waxa ku qornaa talasiin talahaasi ma xuma qodobka koowaad ay sheegay waxa weey tala qurux badan buu si oo waliba anigu aan taladaas waa ka soo horjeed sababtoo ah waxay ahayd taladu teamkaaga ha iska dhicin hadii aad ku rooyo hala bahalkiin hala challenge garayn hadaa faham wada ka tag talada aan lama rabin laakiin talada maadaama ninkaasi talada bixiyay waa falanqeynaya Xamse wuxuu ku tilmaamay nin gacantiisa midigta ah nin miskiin ah oo xaaraanta aan cunin oo xaaraanta nacab oo wadaadu ku tilmaamo balse gacantiisa midigta xaaraantii lagu cunayo waxaan soo xasuustay oday reer muduga bas oo fuulay baska dad badan oo waxa saaran waa baskan public sharing ka dad badan baa saaran oo shacaba suu soconaya habar baa oodka cag dhigatay oo gaajaysay waa fiirshimise luqmad baa agtaala checkna luqmada gacantu galiyna hadana habartii hadhow hurdo ka soo toostay doonay waxay cunto mise xabada kuma jirto baskii bay istaajisay xidda ka halay baaray dadkan halay baaro tuugada checkana laga cunay oo si loo baara waxay tiri ninkii cunay gacmahooda la usoo gacmahooda waa ka soo baxaysaa waa runteed oo kacna cunay haduu saabuun helin ama shaambe helin de gacantiisa ka soo baskii ma istaagino meel saabuun iyo shaamba lagu qaato ma soo marin dadkii baa gacmahoodii la usoo odaygiiba ka udhaa saari adeerada ka oraysa waan oday weyn laakiin waa reer mudug yaa buu yiri saari adeer ka oraysa sidii asay ya umar laba umar saddex sidii hooga awarure wariya gacantayda yaa oodka ayaa ka cunay najaas yahay najaastu dhashay gacantayda yaa oodka ayaa ku cunay marka Xamse wuxuu war gacantaada xaaraanta lagu cunayo waxa diiday saamigii qaadka oo aad xaaraan carruurta siin mayo balse awoodaada iyo qarinkaagi ayaa qaad wala lagu yahay oo rag saamiga ku qaadanaya awooda ugu hortagtay marihid ha noqon buu yiri marka mid gacantiisa xaaraanta lagu cuno asagu saan cunin qodobkaas waa fadhiya halka dhig qodobka ku xiga dalkan wuxuu yiri ra'iisul wasaarayaal baa soo maray afar
ninkaasi waa sharfay oo wuxuu yidhi madaxweynahoodii lama aysan dagaalin gaarigii isteerinka ay hayeenna ma aysan rogine saa inta u dhigeen markay is qabteen ayaga madaxweynihii bene madaxweyne ku fadhiiso oo uga degeen afartaa nin cali maxamed geedi saaca shirdoon dadka wuxuu leeyahay inta nool baan wax ka sheegayaa biyo soo naqaaniga tusaalahooda cali maxamed geedi saaca shirdoon farmaajo iyo cumar cabdishiid saddexdaa nin gaariga saa inta qotomiyeen bay ayar uga degeen waxa uu soo qaatay laba ra'iisul wasaare oo midkiiba gacantaan iyo gacantaan midkiiba 4 meelood ku tabshay qac baa ka yeedhay roob la baahne iyo ninkii loo jeeday khayre madax samow ama khayre ansaar waxa ma reeban khayre wuxuu ku tilmaamay fulay aan damiir lahayn waxa uu ku tilmaamay khaa'in wadan nin sirdoon shisheeye la xirtay oo damcay tiimkii madaxweynuhu ka sanaa inuu inqilaabo dilo balse ay ku fahmeen khayre wuxuu ku tilmaamay sifadii khayre ku tilmaamay anigu ma oranaya luqadii waa in sarfaya khayre wuxuu ku tilmaamay nin hadduu nabar inta kugu dhufto nabarkii ta dareentay aad waraade maxaa nabarkii ugu dhufata nin aan ku dhihi karin anaa kugu dhuftay hadda aan kugu dhufanaya aan ku dhihi karin ee ku dhahaya waaw gacantayda hebel baa isticmaalay oo jiq ugu siiyey anigu waa hurday nin ku dhahaya waxaa ku tilmaamay fulay waxaa ku tilmaamay nin dalka gadanaya oo haddii aan ku rooyahay khaa'in wadana waxaa ku tilmaamay nin shisheeye kalkaala waxaa ku tilmaamay nin khaa'in ah oo saaxiibadiis dhabarka toogashada yaqaan haddana aan karti dhabar kaa toogta ama wax kugu sameeyo kartideeda aan lahayn intaas ku tilmaamay khayre qac maaha quc maaha qaabaabax baa ka yeedhay haddee waan isa garanaynaayo haddii khayre intaa dhaamo ama aan waxoogaa roon yahay 7 daqiiqo kuma tageen 7 daqiiqo waa 7 minutes waxaan ku tagi kara keliya roob lokala ku tagi kara nin aan rag iyo rabbi aan lahayn tiimkiisina gudaha jaray baa ku tagi kara khayre marka sifaduu sheegay iyo mid aniga iga muuqata aniga ummadda u muuqata inuu qaan yahay nabadii noolay tiim ka tirsan asoo khiyaamay ha khiyaamo duu rabo laakiin ninka waa nin yahayo hatta sheegi kara wax isku qabtaan madaxweyne ilaa hadda khayre waa ninka aan noo sheegin tiimkiisa iyo madaxweynaha wax isku qabteen taas maxay ku cadaynaysaa inuu ahaa khaa'in la adeegsaday ka bacdeen nabarkiisa inta iska qabtay la yiri naga ku dhasho wasoo saa halka inta la qabtay khayre markii doonta laga tuurayay halka waxa haysay khadiijo maama khadiijo halka haysay saa markii loo foorariyo doonta madax looga tuurayay way ka laabato ilaa khadiijo waa taqaana khadiijo dad khadiijo ka wata khadiijo